Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qoraalkan oo ah qoraal aad u dheer. Waxa weeyaan inta ummadda Soomaaliyeed inta badan waxa media isku arka ama iska warhaysa waa inteena noloshoodu wanaagsan tahay, waa inteena nolosha haysata, waa inteena foyska haysato hadli karta, waa inteena dhaqaalaha haysata. Laakiin realitygu waxay tahay Soomaaliya 20% baa dabadaha ka jooga, Soomaaliya 30% ama 40% ayaa hanta u haysta. Inta kale foysna ma lahan, wayna dhiban yihiin, wayna salcisan yihiin. Realitygu waa sidaas. Waxaad u malaysaa haddii aynaan 60%-ga dhibaataysan, aynaan codkooda u hadlin oo aynaan fayso noqonina, ma hagaagin. Waayo asxaabtiiyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay bayoritiga ka dhigi jireen dadka tabarta yar foyskooda. Ayuu aad diintuna oo maaragtay uga hadli jirtay ama Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogga u saari jiray dadka tabarta yar, dadka awoodda badan aan lahayn. Haddaba waxaan maanta idinla sheer garaynayaa nolosha gabar yar oo aanadu weyneyn. Qoraalka sheekadeeda ay ii soo qortay gabadha yari waxay sheekadan iga soo qortay gobollada dhexe ee Soomaaliya. Gabadhani waxay dhalatay 1996 waa ilmo yar. Waxay dhalatay 6 sano kadib Soomaaliya markay burburtay. Markaa waa ilmo yar oo aan nolosheedii injustice iyo dowladnimo dhaba midna aan labada indhood ka soo qaadin. Haddaba ilmaha yar noloshiisa ayaan idinla wadaagaya. My hope waa duqoobayo markaan wax akrinayo waa inaan glasses aan garto. Indhahaygu ma ahan sidii hore ee markaan yara. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa gabadha yar sheekad nolosheeda inaan idinla sheer gareeyo, idinkuna aad wax ka qaadataan sida reality. Habo waxaan rabaa inaan sheeko kula wadaago gabadha yar magaceeda idinma sheegayo iyo exactly halka ay joogto for security reason ama safetygeeda nolosheeda. Waxay tiri 1996 ayaan dhashay, markaan yaraa dhib badan ayaan la kulmay. Anoo 10 jira ayaa magaaladan ku dhashay layga kaxeeyey. Weligay wax ii fiirsha ma arag meel dowlad leh oo dhaqan ahaana wanaagsan bay ahayd. Markaan tagay meeshii baas ee noloshayda bedeshay waa Soomaaliya. Kufsi, silid iyo balaayo dhan ayaan la kulmay. Markii ugu horreysay 13 sano ayaan ahaa hooyaday oo dhib badan biyo ii dirtay. Waa meel biyaha la dhaash innaa lillaahi wa innaa ilaahu raajicuun.
waa meel biyaha la daansho. Biyaha waa meel biyo waxay tiri waa meel biyaha la daansho. Laba gabdhood oo xaafadda ayaa ila socday. Ila socda wiilkow iyo labaadna jira oo wiilasha u imaan jiray waa walaalaheed. Aan saas isku baranay ayaana raacay wiil walaalahood walaalasha walaalaheed wiilasha walaalahooda u imaan jiray ayaa raacay. Isku barannaa na raacay anigu ma sharaysan oo weligay wixii dhiba anigu ma sharaysan wiilkii oo weligay wixii dhiba ma arag waxaan tagnay meeshii biyaha. Gabdhihii ayaan iri biyaha noo dhaansha. Intay caagadahoodii dhaansadeen bay dhaqaaqeen. Isaga way iga diideen. Wiilkii ayaa igu haray caagadihii ayaan koors. Dabcan waa qof meesha ku cusub oo meesha markaa la keenay oo noloshii hawsha oo dhan ku cusub tahay oo wixii ka jira waa tuulo. Wixii ka jira iyo dhaqanku wuxuu yahayna aan fahmaynin oo meel nabadgelya lagu dhalo lagu soo koriyo timid meeshaan caruurta hadda meel loo kaxaynayo iyo dhaqanayna aqoonana deegaana aqoon dhibkaasay laada. Waxay tiri intay caagadahoodii daansadeen bay dhaqaaqeen. Isuga way iga diideen. Wiilkii ayaa igu haray caagadihii ayaan dhaanshay. Dhex markaan marayno waa meel tuulo, xilliguna waa habeen. Meeshaan marayno reeraha ka durugsan ayuu istaag yiri. Waan istaagay inaan ku shukaansado ayaan rabaa shukaansi ma aqaan ayaan iri. Waxaan ahay ilmo buuran saa'id oo ilaa 16 la moodo, laakiin waxaan ahay 13 jir. Wuxuu ii yiri haddii aadan iskaysiin xoog baan kaaga qaadayaa. Markaasaan ku iri alla walaalow idhaaf macawistii intuu xagga dhigtay ayuu gabasaarkaygii igu ceejiyey. Markaan siriray ayuu barbar ii tuuray. Weli isagoo waxba igu samayn ayaa hooyaday oo gabdhihii u sheegeen inaan ka haray ninna ila joogay ayaa toosh nagu ifisay. Isagii uu cararay ana meeshii inoo ana meeshii isagii wuu cararay cararay ana meeshii anoo fadhiya oo naxdin iyaar gagax igu dhammaaday ayaa hooyo dhagax igu bilowday. Waxaa igu tiri naag xun ayaa tahay, sacajaamad
ayaa tahay iyo magacyo kale oo aan anigu hadda halkan aana ka sheegaynin. Hooyaday waa hooyo xun oo kulul, laba jeer ayaa lay dulmiyey. Runtii sheekadan markaan abaar ooyo ayaan qayb qorayaa. Meeshii waan ka kacay argagax kale, haddaan isiraahdo wax uu sheeg ima dhagaysanayso oo way idilaysaa. Waan cararay xaggii guriga, gabasaartii waan ka cararay, isna macawistii horuu uga cararay. Oo markuu iceejinayuu dhulka dhigtay. Hooyaday markaan cararay ayay caagadiyadii soo qaada maagtay, say macawistiisii aragtay oo soo qaadatay. Garbasaarkaydii may arag oo caagadaha uma dhowa. Intaan la rafanayay caagadaha meeshoodii ayaan ka fogaaday. Markay guriga igu timi hooyo, imay waraysan dil bay ii saartay, waxayna igu tiri, dabuurna aniga canaba aanan dhihi karin, anoo baryayo hooyo ninkaasaga ceejiyey aniga waxba ma samayn. Ugu dambeyn way i aamintay asagii intuu meelaha istaagay. Ilaan waa qaawan yee, ayuu markay maamaday meesha ka tagtay, isi yidhi, macawistaadi qaado. Markuu waayuu gabasaartaydii qaatay. Subixii ayay eelkiisa u tagtay, isna wuxuu ku yiri, naagta ayadaa isiisay ee buuqa iga dul wada. Eelkiina waxay ii qabteen daaye anayba icaayeen. Hooyaday waa dumar waxba ma qaban karto, kuwa ila dhashayna weligood cadow igama fujin. Saasaa ninkaas maalin walba iga soo horbixi jiray, anna waxba ka qaadi karin. Waliba intii ciyaal suuq iskuulka ila dhigan jirtay ayuu ku yiri, waa naag xunoo anaa saa yeelay. Hooyadeed baa iigu timi, markaasay gabasaartii ka carartay ana macawistii. Subixii baa islaantii oo gabasaartii doonaysa noo timi oo aan siiyey. Dadkoo dhan baa ogaa saan iskuulkii dhigan waaye cay iyo ciil. Waa qayb ka mid ah nolosha gabadhaa yar waxa ay ku nooshahay halkii caayisho. Deegaan kama dheera, waa gobollada dhexe. Waa halkii caayisho lagu kufsaday ee caayisho lagu dhibay. Qaybtaas waa qaybtii hore nolosheeda. Again, taas waa qaybta labaad ee sheekadeeda. Waan idiin sheegi doonaa gabadha qaybta labaad ee nolosheeda.